Guddiga doorashooyinka qaranka Soomaaliland ayaa maanta soo saaray jadwalka diiwaangelinta codbixiyeyaasha doorashooyinka Soomaaliland, kaasi oo la sheegay inay bilaabmi doonto 29ka bisha November. Guddoomiyaha Guddiga doorashooyinka qaranka Soomaaliland, Cabdirashiid Maxamuud Cali Riyaraac, oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in 29ka November ay si rasmi ah diiwaangelintu uga bilaabmi doonto gobolka Awdal iyo sidoo kale degmooyinka Gabeelle, Islaxley iyo Baligabadle. Guddoomiyaha arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi: si waafaqsan qodobka 44-aad ee xeerka doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyeyaasha, xeer number 29-2020 ayaa uu Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi 4-2020 wareegto xeer madaxweyne ahayd ugu soo saaray taariikhda diiwaangelinta codbixiyeyaashu dalka ka bilaabmayso, iyadoo uu muddeeyey 29-2020. Haddaba Guddida Doorashooyinka Qaranka, isaga oo tix raacaya wareegtada madaxweynaha isla markaana gudanaya waajibaadkiisa iyo awoodihiisa dastuuriga ah, waxa uu maanta oo ku taariikhaysan 7-da bisha 12-aad 2020 si rasmi ah ugu dhawaaqayaa jadwalka guud ee diiwaangelinta codbixiyeyaasha, kaasoo ku faahfaahsan shaxdan hoos ku xusan. Shaxdaasoo u qaybsami doonta 4 qaybood diiwaangelintu dalka uga dhici doonto. Wejiga koowaad wuxuu ka dhici doonaa, haddii Alla ka dhigo, gobolka Awdal oo dhammaystiran, degmada Gabeelley, degmada Baligabadle iyo degmada Salaxley, oo ay ka bilaabmi doonto 29-ka bisha 12-aad kuna dhammaan doonto 2-da bisha 12-aad ee sanadkan. Wejiga labaad, degmada Hargeysa iyo gobolka Saaxil oo dhammaystiran waxay ka bilaabmi doontaa 13-ka Diseembar ilaa 16-ka Diseembar sanadkan aynu ku jirro, haddii Alla ka dhigo. Wejiga saddexaad waxaa noqon doona gobolka Togdheer oo dhammaystiran, degmada Caynabo, degmada Garadag iyo degmada Ceelof Weyn, waxaanay ka bilaabmaysaa 27-ka bisha 12-aad, waxaanay dhammaanaysaa, haddii Ilaahay idmo, 30-ka bisha 12-aad ee sanadkan aynu ku jirro. Wejiga afraad wuxuu ka bilaabmi doonaa degmada Ceergaabo, degmada Badhan, degmada Dhahar, degmada Laasqoray, degmada Laascaanood, degmada Xudun iyo degmada Taleex, waxaanay bilaabmi doontaa 10-ka bisha 1-aad, waxaanay dhammaanaysaa 13-ka bisha 1-aad ee sanadka dambe 2021-ka, haddii Ilaahay ka dhigo. Muddada u dhaxaysa 29-ka bisha 12-aad ee sanadkan ilaa 13-ka bisha 1-aad ee sanadka dambe waxaa la diiwaan gelinayaa oo keliya codbixiyeyaasha aan hore isu diiwaan gelin. Ujeedadu waxa weeye in dadkii aan hore u qaadan kaad ay waqtigaa isdiiwaan geliyaan, iyo kuwa hadda gaadhay da'da codbixineed ee ay damaanad qaadeen xeerarka iyo dastuurka dalku oo ah 15 jir. Macnaheedu yahay qofkii maanta gaadhay 15 jir ama gaadha waqtiga doorashadu ku beegantahay bisha 5-aad, haddii Alla ka dhigo 15 jir gaadhaya, ayaa isdiiwaan gelinaya, iyo dadkii cusbaa oo keliya. Diiwaangelintu waxa ay ka dhici doontaa dhammaan gobollada diiwaangelineed ee dalka. Guddoomiyaha ayaa sidoo kale waxa uu sheegay dadka xilligan loo baahan yahay inay isdiiwaangeliyaan. Waxaanu sidoo kale farriin u diray dadkii hore u haystay kaararka iyo sidoo kale kuwii ay kaararka codbixiyeyaasha doorashooyinka qaranka Soomaaliland ee hore u qaatay ay ka halaabeen. Waxaanu yidhi: codbixiyeyaasha hore isu diiwaangeliyey sanadkii 16-kii ee ay ka lumeen kaararka ama doonaya goobbedel waxaa loo shaqayn doonaa marka ay dhammaato diiwaangelinta dadka cusub. Guddida Doorashooyinka Qaranku waxa uu ku wargelinayaa dadka aan hore isu diiwaan gelin inay degdeg isu diiwaan geliyaan kana faa'iidaystaan
وقتiga isla markaana helaan xaqa isdiiwaangelinta iyo cod bixineed ee dastuurkoodu u damaanad qaaday.